Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici ayaa furay shir weyn oo horumarinta beeraha Soomaaliland oo socon doona dhowr maalmood. Shirweynan ayaa looga doodi doonaa muhiimadda ay qaranka u leedahay kor u qaadista wax soo saarka beeraha iyo tayeynta beeraleyda yaryar oo soo kordhin doona isku filnaansho dhanka cuntada oo qaranku gaadho. Waxaa maanta runtii sharaf iyo farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno barnaamijka sannadlaha ah ee laga hadlayo wax soo saarka dalka ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta beeraha. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa uguna hambalyeynayaa wasaaradda diyaargarowga fiican ee soo samaysay iyo inay soo diyaarisay khubaro halkani aqoon isweydaarsi ka bixisa dhibaatooyinka inaga haysta xagga wax soo saarka iyo aqoonta sidii kor loogu qaadi lahaa beeraleyda. Markaa taa ku dheeraanmayo ujeeddada shirkani aad waxa u faahfaahisay wasaaradda aad u faahfaahisay kadib xukuumad ahaan qorshaha qarankana wuxuu kaga jirtaa wax soo saarka beeruhu tiir aad u weyn oo muhiima ayuu kaga jirtaa. Mar walba waxay xukuumaddu ku dadaalaysaa in sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka, sababtoo ah wax soo saarku saalada sheegteen waa laf dhabarta dhaqaalaha qaramada adduunyadu. Waxay kala horo mareen sidii wax u soo saaraan wadda walba wax soo saarabu dhaqaalihiisa iyo horumarkiis ku xidhan yahay. Sidaa darteed waxay maxaa la qur-aan waxa isku fuuqsaday baana qul walla isku fuuqsaday Soomaalidu maamaadaa. Anu waxaan leeyahay waxaan u baahanahay wacyiga bulshadeenna hadday ganacsatada lacagta haysta tahay iyo haddii aqoonyahanka tahayba wacyiga wax soo marka beeraha in la fahmo oo kor loo qaado oo dhan aynu fahmno oo ninka lacagta haystaa fahmo inuu maal gashan karo dhulka oo ka heli karo saa la sheegay dhaqaale ka badan ka uu guryo u dhisay iyo maarata ganacsika ku shaqeeyo helo. Laakiinse waxaan ugu faraxsanahay runtii in dadku iminka isbeddel weyn dalka soo socdo oo sidii ay walahaan jirtay 20 sano ka hor dadka beeraha leh iyo la kooban ahaa oo reer magaalo ka faani jiraad moodaa. Laakiinse inay imkaad moodaa reer magaalka ku sii socdo xaggii beeraha iyo xaggii xoolaha labadaba oo intaa aad magaalada cid kastaba sheekaysato nin kasta wuxuu ka odhanayaa xoolihii iyo dib loo casriyeynayo oo la dhaqayo iyo beerihii labadaba lagu dhahdo nin walba beer baan leehay xoolaan leehay. Ragga qaarkood markaan habeenka yar kulanno caana iyo way geelay leeyihiin laga sheenay bay ku siinayaan ama khudrad beer leeyihiin ka timiday. Markaa runtii aad iyo aad baa rajo weyn baa muuqata oo reer magaalkii ama dadkii ganacsatadii in lagu noqonayo ama la fahmay inay beertu qiimaha ay leedahay iyo wax soo saar qiimo leeyahay. Taas waxaan baahnay intaa laga sii dhawaado oo waxaan siraar markaa maskaxda aad u rogrogayaan ka fikiro biyaha naga tegaya dhulka aan haysano yacni iyo ummaddu meelaha dadka qaarkoodna meel ay wax ka beertaan balaa yihiin oo mujtamac iyo dhul kale fara badan yahay. Waxaan siraar balaa waxaa awooddii waxay nagu yaal dowladda weli oo dhaqaalihii baa nagu ceeriya. Laakiinse waxaan islahaa malaha inay xukuumad ahaan in maalgashiga xukuumaddu intay samayso dadka tusto, sababtoo ah dadkii waxaad moodaa wixii cusub uu ku adag yahay in markaa xukuumaddu maalgelin samayso oo iyadu dhul intay maalgelin ku samayso markay tusto in wax soo saarkaasi midha dhalay kabacdi sida caalamku yahay dib looga ay dadkiina fahmaan inuu waxani wax dhalayo kadib markaa dib ganacsatada ummadda reer Soomaaliya looga iibsho oo xukuumaddu wax yar ku hadho oo ay noqdo public private partnership wadaaga ganacsiga maarata shacabka iyo dowladdu wadaagaano ay xukuumaddu la hadho 128 markaa mashruucii dib looga iibiyo shacabka laga iibiyo oo example ay xukuumaddu ay maasayadii dhaqaaluhu suurageliyo in xukuumaddu ay dadka tusto in la maalgashan karo dhulka beer la samayn karo xoolo la dhaqi karo oo la commercialis garan karo. Arrinta weyna maanta ka hadlaysaana waxay tahay sidii loo ganacsiin lahaa beeraha oy noqon beertii inteera kooban ee faamiligu ku noolaa ee loo baahan yahay beer wax soo saar oo heer gaadhay intay baahidii gudaheenna ay buuxiso ilaa dibadda loo dhoofiyo.
marka waxa muuqata in maanta dadkeenni dublishkeen korday oo kor socdo nolosheena isbeddel weyn ku yimiday oo nolosheeni de sodcaf konta sara kor iyo maanta way isbeddeshay alxamdulillah dadku ku bartay lacag baa tiriday marka wax kasta oo la beero waxaan qabaa maanta gudaha baahida gudaha ma la buuxin karay baahida gudaha yaa la buuxin karay marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hawl culus bay noo taalla ha la isku samro aqoonismaarte aqoon-yahanada soo fadhiisan doonana ha la dhegaysto aad ha looga faa'iidaysto dhammaanteena isku dhiirigelino sidayna maarte aan uga bixi lahayn faqriga aynu wax soo saarka u xoojin lahayn ee keena ganacsadaa waxa weyn binaadan wax isu geeyey aqoontii iyo lacagtii iyo xoogga la isu geeyey innaga waxaad moodaa intiibaa yar aan weli aynaan isla dooranin markaynaa isla dooran dalkii dhaqaalahayay ninkii aqoonta hayay iyo xooggii intaba waxaa la isu geeyey uu midho fiican dhalaysaa maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa banaan star hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega idahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group